الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ووعدك أن دينك ها وحينك ليني أما بأينك دح فضايش النبي محمد صلى الله عليه وسلم ورها حقوقي ذي واجباتك أمدي سأكرها أي هاد ليني وحين صوت الماني إلا صدح حق مواجب أو مدي أو كل إيه. حق أفراد النبي صلى الله عليه وسلم مدي أو كل يحي إيه. أما واجب مركز النبي صلى الله عليه وسلم حقي سكسارني وتوقيره عليه الصلاة والسلام وتعظيم شأنه وإن وينيان أيان أرن كيس أي قيمة أيان نبي صلى الله عليه وسلم إن لو وينيو أيوه وحي حقوق ذي ساكو أو غم ذن أي كميتها هي إلهي بقرآن كيس كل هي إيه. inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira litu'minuu billahi wa rasuulihi wa tucasiruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan wasiilaa alle wuxuu leeyahay annaga ayaa ku dirnay waxaanan kuu dirnay inaad shaahid iyo marag ku noqoto ummaddaada maalinta qiyaame inaad xaqii gaadhsiisay inaad u bashaarayso oo cidda ku raacday aada jannay iyo wanaag ugu bashaaraysay abaalmarin fiican inaad digto oo cidda ku caasidan markaa ilaahay ciqaabkiisa iyo cuqubooyinkiisa aad uga digto saas ayaanu kuu dirnay baa ilaahay leeyahay si aad markaas ilaahay u rumaysaan rasuulkiisana u rumaysaan wa tucasiruuhu wa tuwaqiruuhu oo markaa rasuulka aa u weynaysaan oo ugu hiilisaan oo markaa u ayidaan oo isu garab taagtaan isla markaa una weynaysaan wa tusabbixuuhu bukratan waasiila ilaahayna aad nasaadaan oo xumaanaa ka dheeraysaan oo subxaan allaahi aad tidhaahdaan gelin hore iyo gelin dambaba weynaynta nebiga sala allaahu calayhi wasalam waxaa ka midah arrinkiisa oo la weyneeyo iyadoo la weyneeyo wax aliyaaliya wixii la xidhiidha magaciisa la weyneeyo oo la qiimeeyo xadiidgiisa iyo sunnihiisa la weyneeyo la qiimeeyo shareecadiisa iyo diintiisa la weyneeyo saxaabadiisa iyo ahlubaytkiisa la qiimeeyo oo la qadariyo iyo wax aliyaaliyo wixii nebiga salaallahu calayhi wasalam xidhiidh la leh mid dhow iyo mid dheerba inaad qiimayso oo qiimaha nebiga salla llahu alay sla uu leyah aad ku qiimayso oo nebiga salaallahu alay wslam inuu xidhiidh la leeyahay aad ku qiimayso oo aad qadarkiisa markaa rasuulka salaallahu alayh wasalam aad kor yeesho xad aanu markaa qofnaba aanu gaadhsiisnayn waa inaad weynayso waxaa ka mid a inaanad waxba kala hormarin إلهي بوحل يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم كوا لي النبي إلهي يا رسول جيسى هرتي سوحبا كره رمرنا إلهي نكعب صدى إلهي مدوحك السمقل يا وعليم وأقوي يعني تم عليه يدنا وحوي إن هذا هذا الكيس اللي جه الرئيسين إن, إن مركو إلى هذا الكيس اللي جيسه حلقي مركز ونورايو لودك رارعيو in markaa hadal lagala hor maro in ra'yi lagala hormaro in qarsoor iyo xugun lagala hor maro bal waxaa laga maarmaana in isaga markaa taabic loo noqdo inaan sunnihiisa iyo hadalkiisa wax laga horraysiiyo ama waa wax la barbardhigaa inaanay jirin waxaa kaloo ilaahay uu yidhi yaa ayuha alladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sowti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun ale wuxuu leeyah kuwaaliya nebi rumeeyow codkiinna kor ha ugu qaadina codka nebiga sala allahu calayhi wasalam ha ka sarraysiinina oo wax ka sarreeya codka nebiga sala allahu calayh wasalam cod ka sarreeya idinku ha ula jahrinino nebigu sala al alisl mrkuu hadlayo ama marka lala hadlayo in markaa si adab iyo cod markaa hoose lagula hadlo oo aan markaa lagu qaylinnin oo aan markaa codka sar loogu qaain waxay ilhaahay leeyihii sida qaarkiin qaarka kale ugu yeedho ee codka markaa ugula jahra kor ugu qaado saas oo kale nebiga salla allahu calayhi wasalam ha ugu qaadina codka korkiinna oo ha ugula jahrina waxaana arrintaa laydinku diidayaa inay acmaashiinna burto waayo acmaashaasi waxay keenaysaa iyoa codkoo nabiga sallaallah alaysl kor loogu qaado in la istikfaafsado inuu nebigu salla la asl markaa cadhoodo taasina ay keento inay acmaashii dadkaasi ay samaynayeen ay burto ayagoo aan dareensanayn marka waa nahyi iyo diidmo la diidaya in codka kor loogu qaado nebiga sala alaw alysla marka lala hadlayo ka markaa hadal kula hadlaya inaanu codka kor ugu qaadin bal codka markaa hoos ugu dhigo si adabi markaa ay ku jirto iyo dhinac dabacsanin inuula hadlo weynayn iyo maamuus inuu markaas kula hadlo ma aha markaa dadka qof la mid ahoo dadka qof ka mid ah oo kale ma aha waa in markaa khitaabka iyo hadalka lagula hadlayo waxa weeye la qadariyo oo la qiimeeyo oo markaa laga duwo dadka kale markaa leannu xaqiisa ummadda ku leeyahay ayaa ayaa weyn yacanii rumayntiisa iyo qadarintiisa ayaa markaa mid waajibaah yacnii kalgacayl baa looga baahan yahay nebiga sala ll lyslma in markaa loola yimaado yacnii kalgacaylka iyo jacaylkaasina waxyaalahaas ixtiraamka iyo qadarinta ayaa deliilo ah oo tusinaya saas daraaddeed baa marka xataa loo yeedhayo sida aynu markaa tilmaami doono in markaa magaciisa loogu yeedho aanay ahayn oo haddaba markaad sheegayso inaad tidhahdo maxamed baa sidaa yidhi iyo maxamed baa waxaa sameeye looma baahnaa inad tihahdo rasuul ullahi moxamed sala allaw alisla ayaa sidaa sameeyey nebigeenni maxamed baa sidaa sameeyey nebigii ilaahay baa sameeyey rasuulkii ilaahay baa sameeyey ayaa la doonaya sida dadka caadigaa markaa aynu u sheegno inaan loo sheegin baa loo baahanye waxyaalaha haddii lala iman waayo waxa weeye qofka camalkiisi ayaa ku buraya isaga oo markaas aan dareensanayn sida markaa aynu ka fahmaynaba nabiga sala allaahu calayhi wasalam oo sidaa looga edeebsado oo markaa waxyaalaha adeebtaa la isticmaalaa waxyaalaha ajriga lagu helayo weeye acmaasheena lagu aqbalayo waxay culimmadu ay yidhaahdeen xataa imminka nebiga salaallahu aleyi wasalam marka lasoo booqanayo ee qabrigiisa la siyaaranayo waa inaan markaa codka kor loogu qaadin oo markaas kaylada la ilaaliyo sidii markuu noolaaba nebigu sala allahu calayhi wasalam yacnii codkaaan kor u loogu qaadaynin nebigeenu maxamed sala allahu calayhi wasalam waa mukramun mucadam mid markaa la karaamaynoo la weynayn weeye xayan wa mayitan marka uu markaas dhintay iyo markii u markaa noolaaba karaama iyo maamuus buu leeyahay waxaa dhacday oo xadiid markaa amir almuuminiin cumar bin khadaab radi allaahu canhu waxa uu maqlay laba nin oo masjidkii rasuulka sala allahu calayh wasalam masjid nabigu ku sugan qad irtafacat aswaatuhumaa oo codkoodu markaas kor uu u kacay ayuu maqlay dabeetana wuxuu yidhi waa u yimi wuxuu yidhi halkaa ku sugan tihiin iyo meeshana ka qaylqaylinasan ka qusqusyaan ma garanaysaan war xaggee baa ka timaadeen waxay dhaaheen daa'if ayaanu ka nimi markaa qolyaha iska badawo bay hayeen low kuntumaa min ahlilmadiina lawjactukumaa darbaa haddii aad markaa reer madiina ahaan lahaydeen waadi garaaci lahaa bul waayo reer madiina dee sida nebiga salla allau alayusala loogu edebsanayayay yaqaaneen masaajkiisa sidaa loogu edebsanayay ay yaqaaneen qabrigiisa sallallahu alysal sida loogu edebsanayay ay yaqaaneen laakiin idinka waxa idila baxsatay maanta intaa markaa aa markaa badowda tihiinee yacanii magaalooyinkaa kale iyo gobolladaa kale aad ka timaadeen waxaa markaas ilaahay ayana ammaanay كوى مركا عود و ذا هاصل صلى الله عليه وسلم اكتيسا و ارهنتانا وسني او وين وياري لو ان الذين يقضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفره واجر عظيم كوى هاصل لجايا عود ذا كوى سوى كوى قلبي الكوى ذا الى وشي ربي وحوي عبسليسا وحاوصه ما تيد من أجري وين يأوصه عظيم ilaahay qulubtoodii ayuu jirabay waa imtixaamay markaa waxa weeye waa markaa kalaufay oo kala haadiyey waxaa soo muuqatay markaa in qulubtoodu markaa amarkii ilaahay ay qaadatay ooay u khaalis yeelatay ooy ahal iyo maxal u noqotay ilaahay cabsidiisa sidaa daraaddeed baa ilaahay wuxuugu bashaaraynayaa dembidhaaf in loo dembi dhaafay ajri weyn oo alla mooyee wax cid kale aanay garanayninna ومركا يوم ايو مركا الى هاي الى ذا اجر وين بي لي هنا وحوي دو وحن لسوكو بكرينين ومركا سي الى هاي وكران يوم مركز وحن لقا مرمى ما انا ساي نشاكني وين اندي ساي انا مجا خلي مركا ويا محمد آل وريا نبي الله يا رسول الله لا اله ويا الى هاي بعد لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا هكي يرنا يرمد رسول كاوي ليس نحذين يرمد بركين ببركك ويا اليوم su-ul adab ayay markaas noqonaysaa marka waxa loo baahan yayey markaynu iminka sheegine saynu horaba u sheegnay inaynu rasuulullaahi nidhaahno inaynu nebiyullaahi maxamed nidhaahno waxay culimada muslimiintu sheegeen ama qaadil ciyaad baaba soo naqlinayey id markaa mid kitaab ku qoray maxamed alyatim ku qoray oo ay yidhaahdeen culimmadu kitaabkiisaba halla guba waye nebiga sala allahu caleyhi wasalam ayuu markaa tanqiisinayaa liidaya oo xaqiraya saa daraaddeed bay dhaheyn kitaabkiisaba hal la gubo markaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa u nagu leeyahay weynayn waxau nagu leeyahay qiimayn waxau nagu leeyahay ixtiraam iyo wax alliyaaliya wixii la xidhiidh o dhan inagoo mansiladiisa iyo derajadiisana aan dhaafinaynin dariskeena ama wacdigeenu halkaa inuugu joogo wallahu aclam